cusbitaalka dhimirka Raywan Medical Center oo ku taala xaafadda Masallaxe magaalada Hargeysa oo lagu hayo dadka dhimirka ka xanuunsanaya ayaa waxa maanta laga fuliyay talaalka xanuunka coronavirus. Mas'uuliyiin ka tirsan cusbitaalka dhimirka Raywan iyo mas'uuliyiin kale oo madasha ka hadlay oo ka socday bahda caafimaadka ayaa waxay ka warrameen talaalka ay maanta ka bilaabeen madashan iyo weliba qaabka ay ugu hortageen in xanuunkani uu ku dhex faafo dadka dhimirka ka xanuunsanaya ee lagu hayo cusbitaalka dhimirka Raywan Medical Center. halkan aynu joognaa waxa weeyaan cusbitaalka dhimirka ee Raywan Mental and Neurology Hospital, kaasoo u adeega bulshada xanuunada dhimirka wax ka qaba iyo neerfaha. Ilaa 2007-diina ka soo shaqeynayay Somaliland iyo Soomaaliya iyo geeska Afrika oo dhan. Cusbitaalkii Breifadka ahaa ugu horreeyey ee maskaxda ee laga sameeyana ahaa laga abaabulo halkan. Ilaahay bay nagu mahadnaqaynaa intaasoo sannadood, ilaa hadda 14 sannadood, 14 sannadood ayuu shaqeynayaa. Si ma garanaysaa maalin walba ah iyo habeen walba ah. Marka adeegyadu qabta waxaa ka mid ah inuu bixiyo dawooyinka, inuu siiyo beeshinka cuntadii saddexdii waqti, in dharkooda loogu maydho, in lagu ilaaliyo balwadda, laga ilaaliyo in iyaga ma garanaysaa lakala ilaaliyo oo aanay waxbay siyeelin, in ma garanaysaa loo dadaalo wixii qof bini'aadan u baahnaa, hadday timajaris noqoto, hadday cidiya guris noqoto, haddii ay nadaafadooda noqoto, hadday cadaygooda noqoto, dhammaanba wixii u baahnaayeen halkan baan ugu ilaalinaa si Ilaahay fadligiisa. Caafimaadka waxaa jooga 2 dhakhtar iyo ma garanaysaa waxa kaloo jooga Allahumma salli ala Muhammad, neeraskii, shaybaadhkii, farmasigii, wax waliba way ugu diyaarsan yihiin. Sidaa daraaddeed إن شاء الله بدون كريم هدا وحن كبلا بينا تلال كي كوف نيتين كي أنا قمر كهربا بحنا تلال هذا كلا يجونا تشونس كا وكبارنا تشونس عد كا يجوا مقرن سعد هذا دمام با بالشدة كوفا فا أيانو يعني أنت بدن ماركتي كتلالنا أما ماركتي كبارنا مركاوي عذورة أنا جنا جبحسن sida feeraha oo kale, cudurrada waaweyn wadnaha oo kale, dhakhaatiirta leh iyo cudurrada guud, dhakhaatiirta leh baan u gudbinaa. Sidaa daraaddeed insha Allah bidnaa kira waa xarun badqabkeeda aad iyo aad mar walba looga warhayo. Waa xarun loogu talagalay in dadka runtii wax weeye lagu hayo, lagu daweeyo. Ujeedada xaruntan runtii loo abuurana wax weeye waxa runtii ka sheekeeyay waxbay sheekadeen caafimaad ahaan waxyaabaha dadka runtii u sameynaa waxaa ka mid ah maadaama dadka xamsan ay runtii ay yihiin dad markaa aan garanayn in ay kala turkaan, in waxa weeye xanuunada yaqaan infectioska ee faafaan aad ugu dhex faafi karaan sida xanuunada joniska ee COVID-19 iyo xanuunada kaleba. Waxaanu sameynaa qof kasta oo halkan xarunta soo galaya medical check-up baanu sameynaa, waan baadhnaa xanuunada laisqaadsiiyo dhan baan ku baadhnaa, kadibna xanuunada waxaweye laisqaadsiisa joniska ka talaalnaa. Waxaa kaloo runtii maanta aan halkan oo ah xaruntii Masallaxe ku taala aan maanta ka bilownay waxaweye talaalka COVID-19 kaasoo ay nagu deeqday wasaaradda caafimaadka oo aad iyo aad runtii ugu mahadcelinay wasiirka iyo agaasimaha guud iyo sidoo caafimaadka gobolka Muradjax. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dawooyinka iyo dadaalka uu keenay anagoo joogna meeshii cusbitaalka dhimirka ee Raywan oo ay ku jiraan mujaahidiintii SNM ee dhimirka. Aad baan madaxweynaha ugu mahadnaqaynaa wasiirka caafimaadka Dr. Cumar Calina, aad baan ugu mahadnaqaynaa Dr. Maxamed Cabdi Xirgeeye agaasimaha guudna, aad baan ugu mahadnaqaynaa isuduwaha Cabdicasiis wasaak Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka bulsho, Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.2. Tayo waa telesom.